Somali Sudanese Hospital oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan daweyn qalin dhameystiran iyo dhaqaatiirtii dibadda loo aadi jiray u doona daweyntaada oo sax ah caafimaadkooda ku jiray caanaha Confilac hadda carruurta si oo xafaayada Confi Baby waa kifaaxooda kale wixii si ay mar walba kuugu soo dhacdo xubinta kalamaan fadlan subscribe saar YouTube kana kalamaan Ariyada kalamaan waxaan waa hore maqli jiray tulmay iyo been diinta islaamku isdiliya istagiya diinta islaamku isma doonaan oo dawma wada marayaan war abdullah waxaad ka tagtay wadadka isku diro kala daal labada wadadka isku diro kala daal labada war bishaar waxa kala la yiri tulmi ku baa dileen ruux muslima diininkii wada ah dacwaday daldalayaan dibnaha siima dhaafsana ah wax kala ku duugan ee kullay daacadan jirine haqay daliil uga helay isma daliya war waxa kale loo leeyay danaheeda markay garato iyo dawga loo marayo dood markay wadaagto heshiis galisa diiwaanka oo daawad dhigataa umada dawlad noqotaa degdeg umad dileen aadanaha ruuxi diinli ahmad dheero waxa kale loo leeyay diin sheegad sidoo daamiri dulucda dhaafsiisan dulmina lagu lifaaqo dhan kale loo dil dilinaayo oo duriyad wada dhalatay iyo xidid dagaashiida oo darteed culimada ah dir ay loo laayo aan hatta duqow iyo ilmiyo dumar ka sheexeynin dar ilaahay ma hay uga waa duugnimo wardada duur ilaahay gili wal ku duuli iyo wal dililay daashka la fadhiidana dabka halgaado oo duugaasho male wargooyin waxa horay loo yiri maanta xaaladu taagan tahay Soomaali gidigin burmado kakahay goob kasto ajoogtan burmado kakahay oo cidii ki cidii daayada laga rabaa meeshii fadhi lahayd niki kici waayad kicinay male maad rajo daaybo amikii kici kici waa kula kaca Ilaahay waa ku kaca markii fadhi loo diiday arwaabaha barka in cadaw galees ka dhiciyo umadu aa isku raacday warwarka iga dhac gelinina gobolka Hiiraan tii ka dhacday waa la yaabay wuxuu dadka kadeenay inaysan tabar saaslahayna la ogaado kabtaydii iyo karintaydii maaragtay ka dhacday adda guusha ninkii hore ah helaa la yiri kuwa nool nool ay soo qabteen kuwa dhintay iska daayay war waxa hore loo yiri culinta guulguulidkaaga gooyay galidkaaga ma gooyay war Hiiraan haday gilgishaan dadka kale la dul fadhiyo waxaan kula talin lahaa maanta fulow guuli ku dhaweeyda fulow guuli ku dhaweeyda war deegaanka caada kibiir oo baxda hoostaga oo maalin hore ceelashiina laga duugay isgaadhsiintiina laga burburiyay dadkii ku dhaqnaay oo dhan hubkooda ay qaateen hadda kulka 80 jir saban wata markaan arkay waxa igu soo dhacay gabaygii aha intay goori gortahay arlada maadisaaga gortid warnimayo badweyn baad gashayna waxaan idin kula talin laha fulaynimaan lala dhaygaga waa dabcaalnimo inta badan waa lagu dhintaa dhiranaanshaha dhaxdhaxaad ka noqo waa intay haaja dhabaqda waranuna waxaan dhilay minaad duumatidna ajal dignaad ku dhaafi maayse war maanyo galiyoonay minjidaas kiirtiiba malkamood man kama moogadeen war waxa la yiri geeri laga ma baaqdo naftan oo aakhir waa bixiye waan ballan ilaah noo dhigo loo biltiriyay iyadana ka bil roon gunima la isla buusaaye baalkii wax badan iyo wax badan ina baduugayay oo bilambar iyo berinta biyay maalkeena gacalkay bareero sidaad ula heesheen baaska bilaawahan aad ula dhacdeen waa u bogayay boqorhaydi saaciido xaqbad u birmanaysaan aral loo maana leedii dhii dhaxdhaxaad ka noqo inta haaja dhawaqdaa war hadiyo baadil dhaxdhaxaad laga ma noqdee xaqa loo hiliya war ma dhaxdhaxaad noqo ma saqas ee gelin leh arur saqir raayo dumara waxba galabsana la leenayaa abu aan qalib sheekh maxamed allah naxariistay waxa uu yiri dugaagii ku boobaya waa la dagaalayaa waaba hees u dadin oo miyuu ka dignin hele